kuluw cani waraagsada wadayaal ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeye magaalada laasacaano dagaal xooggan ayaa weli ka socda magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool duqeymo ayaana ku oobanaya maalintii tobnaad iyadoo ciidamada somalilan ay doonahayaan inay wiiqaan awoodda dadka shacabka ayna gebi ahaanna gubaan gudaha magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool ciidamada somalilan oo sagaalkii maalmood ee ugu dambeeyey lagu jabiyey dagaalka foolka foolka ayaana degay iyadana qursho halisa oo ay doonahayaan inay ku khaarijiyaan isimada ku sugan magaalada ee dabada ka riixaya dagaalka xooggana ka socdo magaalada laasacaanood qaar ka mid a isimada ayaana xalayta iskuday dil ka badbaaday taasi oo ciidamada somalilan ay doonahayeen inay gebi ahaanba ku khaarijiyaan maadaama furimaha hore ee dagaalka lagu jabiyo ciidamadooda ayna ku waayeen saraakiilsa sare oo weerarka kusoo qaaday magaalada waxaan gebi ahaanba idiin soo gudbin doontaa khasaaraha ka dhashay tan iyo intii uu bilowday dagaalka ka socdo magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool dhanka kaleeta beesha caalamka ayaa war cusub ka soo saartay dagaalka iyo xaaladda gobollada a c c iyadoo amar buuxana siisay maamulka somalilan in sida ugu dhaqsiyaa badan ciidamadooda ay dib uga bixiso magaalada laasacaanood iyo weliba agagaarkeedaba dhanka kale mooshin looga doodahayo xaaladda gobollada a c c iyo qadiyadda iyo weliba dagaalka ka socdo magaalada laasacaanood ayaa ka furmay magaalada muqdisho golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee soomaaliya ayaana ku kala jabay qadiyadda iyo aragtida iyagoo golaha aqalka sare ay la kala safteen labada dhinac qodobadaasi iyo kuwo kaleo faahfaahsan ayaa daawadyaal warkeena kaga bogan doonta waxaana barnaamijkay qaybiga laha saaxiibkay wacane oo la socday xaaladihii ugu dambeeyey magaalada laasacaanood sdoaaaamaasataasago bal xaggey wax marahayaan dagaalka maalintii todobaad qaatay ee kasocda magaalada lsacaanood santago maalintii tobnaad oo si isdabajooga ciidamada maamulka somalilan duqaymo iyo dagaal xoogan ay ugu hayaan magaalada lasacaanood ay

waxaana santaago in maamulka somalilan ay geed gaabani geed dheerba u fuuleen sidii gebi ahaanba ay ku geli lahaayeen ama gacanta mar labaad ugu dhigi lahaayeen magaalada laascaanood dagaal xoogan oon waxba la iskula hadin ayaana mahadta ka socda magaalada laascaanood iyadoo ciidamada maamulka somalilan ay weerar afar jahaa xalay ku soo qaadeen magaalada laascaanood xiligii salaada subax waxaa laakiin gebi ahaanba ka hortegay ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa jabhada ac c oo iyagu markaasi u diyaarsanaa in ay markaasi dhagar walba ay soo maligaan ciidamada maamulka somaalilan inay faashiliyaan marar badan ciidamada maamulka somalilan ayaa ku celceliyey in waxay kula dagaalamayaan magaala laascanod ay tahay argagixiso iyo weliba ciidankii dowladda federaalk ee soomaaliya oo halkaasi ku sugan kadib markii sagaal beri oo markaasi ama sagaal maalmood oo si is-dabajooga loogu jabiyey ciidamada maamulka somalilan

xalay to mid ka mid a garaadyada iyo isimada kusugan magaalada laascanood ayaa isagoo ku sugan gurigiisa waxaa markaasi lagu soo riday rasaas aad u tiro badan taasi oo haleeshay derbiyada guriga markaasi uu ku jira walow wax dhaawaca iyo wax markaasi dhibaataha aysan garaadka soo gaadhin haddana waxaa jiro shirqoolla halisa oo ay wadaan ciidamada maamulka somalilan iyo dad calooshood uu shaqaystayaala oo ay soo geliyaan magaalada laascanood si fagebi ahaanba a fawda ugu amuuraan

yweliba saraakiisha sarsare iyo dadka ka hadlayo qadiyada gobolada a c c waxay dhanka kala diyaariyeen qaraxyo ay rabaan markaasi inay ku xidhaan goobaha isku imaadaan garaadyada iyo simada ayadoo weliba digniintaasi ay heleen sirdoonka ee sida markaasi kumeel gaadhka ay u samaysteen ciidamada a c c iyo weliba dadka deegaanka oo ayagu markaasi ilaalinaya dhagar walba kana hortegaya khataraha ay markaasi maleegayaan jabhada s n m iyo maamulka somalilaay tobanka maalmood u socday oo ma jirto maalin u baaqday qaab nooce ayay ciidamada somalilan usoo gali rabeenmnsantago xiliyada inta badan la kala nasanayo ee laga nasanaya jugta culus iyo madaafiicda ciidamada maamulka somalilan ay kusoo ridayaan magaalada laascaanood sidoo kaleetana ay dadku aruurinayaan dhaawacyada iyo meydadka markaasi oga dhintay duqeynta is-dabajooga ee ciidamada maamulka somalilan ay ku hurgufayaan magaalada laascaanood

oo soddonkii sanee ugu dambeysayba u diyaargaroobayay xasuuq ay u geystaan shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalka soomaaliya marka markaad fiiriso jabkii xalayto ilaa iyo shael gaarsiiyey ciidamadooda waxay sababtay in ay horin horin iyo kooxkoox ay isku soo dhiibaan ciidamada maamulka somalilan kadib markii saadkuu ka go'ay biyihii ay ka go'een oo biyihii loo diiday dhammaanba nooloshii lagu adkeeyey ee dhanka kaleeto arinta لا يا بكر إم جزءة كونغفتي ومادة صومالية إجرادية يقولي بس إذا ماذا إذا ماذا إس إس أي ساميان وقنا في <applause> عينه أما أجره يهيم ب أما أقصر في عينه المركز لا إذا ماذا جبهة أسلم وحول هذي لا وعي قبطان إذا ماذا جبهة إس إس وحقدريان حرماء عافماتك ويندوينيان هل كاتي أيان الجودريليا ميدت كسيتو كصور كما قاضيان واحد بعتانه ومجلسينيان أما صورة حمينا لكن إذا ماذا جبهة أسلم

أيوه كهد في دجال كي ك السعودية مجالها الأسعارات فيرسو كات في رسو قاب صاريان دجال يحقق هذا مركز يسوق تبينيان ومد ومد الصوماليات اد أيوب بوجدين سدوا كليتنا

sideey ku suura geli kartaa in iyagoo lagu jebiyey furimaha hore ee dagaalka ay gudaha magaalada u soo galaan oo isimadii dabada ka riixayey ee hogaaminayay dagaalka ee dhiiriga le dhallinyarada guryahooda lagu soo weeraro nsantaago horta meel lagu dagaalamayo munaafiq iyo weliba sidoo kale dhuuni qaata lagama waayo xilligii nabiga caleihi isalatsalaam waxaa jira dad munaafiqiina oo asxaabta ku jiray sidoo kaleetana gaalada intay warka ka soo aruuriyaan markaasiintwarkaka e aruriyaan nabigiiiaaabta ugeynjiraalada marka dad munaafiqiin lagama waayy dadka loo soo diray garadkaarijiyn wdad mrkudhex jiro bulshada oo lacago lagu siiyey inagaraadyada midmid u khaarijiyaan mdikarndagn waaa jirtay xalayto in rasaas daaqada oga gashay mid kamida garaadyadaiyo isimada kusugan magaalada laascaanood kuwaasoo si gabahaanba aan haleelin garaadka waxaana haatan jirto in garaadka u tagay magaalada boosaaso halkaai oo uushir kula jira degdegaqooamradyada u jheyitaymid qabyaaladaysan sido kalea amray beelaha markaaku dhaqan maamulka puntlan iyo guud ahaanba deegaanada soomaalidaoabebibaayhubka aataan sidoo kalea ay la dagaalamaan عيدا ماذا بيش ايسا مرقاد فيرسا مرقا ان شرقوه لادن اي لغا يان عيدا ماذا مامل كسوماليان هادا لادن استماعا اي سو ساريان اي مرأي ليهن دولد ان مرأي ليهن بوتلا ما ناهيستو مرأي ليهن دولد دي ديغانكا مرسيدو كلا اي ليهن ارخ الشباب اي اميش داعش وامد اي ربان كبي هام بين اي بلشد اسكور كينا سيدو كلا اي تانا اي فاشليان تقالكا كسعود مغالا سعانود اسلامر كان اي واد اكسدان luuqadahan markaasi foosha xun ee markaasi ay soo saarayaan saraakiisha ciidamada ugu sarreyso maamulka jabhadda esena iyo waliba sidoo kaleeto wasiiradooda w hagaag sagaalkii maalina ugu dambeysay walow maanta aan khasaaraha la xaqiijin karin khasaaro intee dhan ayaa soo kala gaadhay labada dhinac إن يعني ستاغو ما أنت كذا كدر خسارو أت أيوب بدن يهاي هدايا النقطة يعني ضد كديجان كا يهدايا النقطة إذا ماذا جبه هدا إن إلا يو إنك بدن قبيلات كمر دجال كقريب تكا أما قريب تكا جبه هدا أسلم وحيش جان بيش هبر أوله كلته إلا يلحدن أي بشا وحي وعيش شكتين أي أنت قرتين إلا تضباطا مركز فير سمر مركز كبيالها بشيساق أي مركز سيد جينج وبالظاسي وحاء كسر عتم مقاليونك ووين برار يوليوهين أي مركز س يكون صعب نيجيان إسم تالظا يجواه مركز سقابورا حبال وذرات وذراتك ee logu sameynaya askartooda marka jabku aad ayuu u badan yahay dhinacooda marka loo eego dadka shacabka ee iyagu iska caabinta ku jiro oo iyagu ee hubka waaweyn ee ciidamada maamulka somalilan ay soo tuurayaan ay haleeleyso shalayta ciidamada a c c waxay furteen hubkii lagu duuqeynaya magaalada laascaanood qaybo ka mid a ayagoo weliba sheegay in dagaalka maanta dhacayo uu wax weyn ka bedeli doono hubkii lagu garaacay magaalada laascaanood ayna ku garaaci doonaan jabhadasn markaad fiirsa mark santago dagaalku wejiyo badan ayuu yeeshay ee dhinacyada markaas ku dagaalamayana jabku aad ayuu u badan yahay marka la eego dhanka shacabka aad ayuu u sahlan yahla dhihi karaa dagaalka halkaasi ka socda marka iyo duqeymaha ciidamada maamulkasoalilaa wadaangwaaga gocanow beesha caalamka dhowr mar ayay ka fadiisatay arinta ka socota magaalada laascaanood warar kaladuwaeoo هادانا ان فاديكي وجودن بيا حالي تو حالا غاسو صاري ور عصب او كو ادن حالا دا مجالا لا سعانات يجو وليبا هيا دا حقوق الانسان كا ان داك بحياشا اي وباقين انسى دا وداك سياها بدن داك كي براكاي لا غارسيا دا كا لانا امر قلوس دول لغاية مامل كاسو بل بحي كبد لسا امر كان قلوس اي مامل لا دول لغاية دا قال كاسو مجالا لا سعانات ان هورتا مامل كاسو مالي لان كمو ان سميا حسوقا مالنتي تورنات اذا مضو دلوغيستي سدوكالاتانا دوكايما اي ولان شعبك ay rabaan sida xoog ina kumaquuniyaan inaysan marnaba suurtagal aayn kumanawaansamayaan waanwaanta iyo waliba sidoo kaleeto hadalada markaasi hanjabaada ee kasoo baxaybeesa caalamka iyo sido algudiyada xuquuqnisaanae qaramada momidoa ariiywlibaururgoboleedmarka maamulka somalila weli hub ayy kusoo daabula duleedamagaaasanood ayagoo weliba ku jabay xubnaha mucaaradkaee maamulka somalilan waxay dowladooda ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyabadan ciidamada soo celiyaan hadii kaleetna ayciidamada markaasi beelahooda aymugu baaqayaan inay wiilashooda kala baxaan dagaalka dagaalku waa uu sii ballaarhanayaa beesha caalamka xubnaha kusugan emagaalada muqdisho waxay baaq wada jir ah ay kasoo saareen dagaalka a socda magaladasanood iyago u ku eedeeyey maamulka somalilan inay yihiin kuwa baabiinaya xasuuqaya shacabka halkaasi ku sugan sidoo kaleetana ugu baaqay in sida ugu dhaqsinyaha badan maamulka somalilan ay ciidamadooda halkaa uga soo qaadaan لكن مصبحي أرنتا سي وحاو كدورتي إني كبي هامب أو دوميو مغالا لاسعانو سيدو قلتان أو بابيا براكعيو شعب كاركا سيكوسوغن قو ديو حقو الإنسان كاي قرمد مدوين باقاي سوس وحي وحاي امرنا تاي أمر سي محكمة دهيك إن مركاسي أي دعوت أي لو إيه إيه كا قود بيسو أما سيدو قلتو لوغا لما أما مسولين كان قيب تاكا سيدا مضاح دو قصر مامل كسو لان رجيم كا مركاسي إن أو سي بريك إيه إسماعيل عمر جل وعسى أنا قايب كاسيدا لشيء غي تقال ككسر للمجالدة لاس عناه. إيه وهاجاك نك كلا دولة فدرالكا حاجة كتب بيس دولة فدرالكا إيه مركب ضمن كهذا شعرين تاسي <applause> إيش جك تي إنا الشعب كجرف تاجن تاي dowladda federaalk soomaaliya marar badan baarlamaanka aqalka sare iyo kan hoosaba waa ay ka fadhiisteen xaalada cakiran ee ka taagan magaalada laascaanood iyagooo dhanka kalena xukuumadda raiisul wasaare xamse cabdibarre ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacan ka geysato dagaalka halkaasi ka socda laakiin waxaa jirto in baarlamaanku ay ku kala jeban yihiin golaha aqalka sare shalay xubno ka tirsan kuwa laga soo doorto gobolada a c c ayaa mooshin ka gudbiyey markaasi xaalada halkaasi ka taagan una gudbiyey gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare kadibna waxaa la sheegay in la laalay mooshinkaasi gebi ka ahaanba kadib markii gudoomiyaha aqalka sare uu asagu sheegay inuusan mooshinkaasi qabanaynin maadaama beesha waxasuuqayso ay taaymxaalaa waaamooda taay itmidsii cakirmayso iyadoo gebi ahaanba gudoomiyaha aqalka sare ayb ahaydba qadyadan cakiran

ايضا ولبا اي جرتو عدا يمر رسمي او رنتاس وحد مدايني سنجرين وحدة دولة أوها تلو تشدو شعب كله حسوق يعني جبيه هم بيكون تشتى <applause> سكست بها النقطة تقال كمالتي تمنات قاتة كصعود مجرى لا سعانو يا هم مغلا مد أي ساقلين يدو بيش عالم كقرا مدن مدوبي أورو جبلات كإيجاد مدوبي أي شرن استبدجوا كي يلا نيان سيد اللوج اللي جي لها حالة سيع كرميس إيك تاجن مجرى لا سعانو إذا مدن سومالي أيانا تقيم ولكو لا سعانو تحرط جبل كسر قارك مسورين توجو سر يسمع amar dhiirigelina ku bixiyay dhanka ciidamadooda in ay gebi ahaanba gubaan gudaha <muchas> magaalada laasacaanood waana midda ciidamadu ay si usii xoojin hayaan duqaymaha lagu garaacayo magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool mas-uuliinta ugu saraysa maamulka somalilan ayaana ka midaysan in la gubo magaalada maadaama ay xaaladu sii cakirmayso islamarkaana dadka deegaanku ay sii xoogaysanayaan jab weyn ay u geysteen ciidamadooda islamarkaana ay dileen saraakiishi hogaaminaysay dagaalka duqeymaha iyo weliba gantaalada ruudada dheer ayaanay meelfog ciidamada somalilan kaga garaacayaan gudaha magaalada habeen iyo maalinba khasaaraha dhimasho iyo dhaawac aada ayuu u tira badan yahay wixii kasoo kordhana dagaalka sii xoogaysanayaiyo duqeymaha iyo ciidamada somalilan ee sidaisdabajooga ugu soo qulqulahaya duleedka magaalada laasacaanood wararkeenna dambe ayaan idinku soo gudban doonaa tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa ammaano allah